qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdalo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buurama ayaa waxay mar kale cambaareeyeen dilkii dhawaan loo geystay labadii sargaal ee lagu dilay mid ka mid ah deegaanada gobolkaasi Sanaag, iyagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay in arrintaasi ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Si adag waxaan ugu sheegayaa waxa weeye dilka foosha xun leh ee magaydada ee aan inaga dhaxaynin ee aad geysatay ee aad maanta inoo bilowday waxaad ku tala gashaa albaabkii nabadda inaad xidhay ood inoo furtay albaabkii inaad istaba qabataa adigay ku wanaagsan tahay anu waan dhinto waxba ima fayoobo laakiin inaad istaba qabataa aday ku wanaagsan tahay hal qodobna waxaan odhanayaa dowladda Soomaaliland u horeeya wasiirka arrimaha guduh wasiir waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha waxani waa shaqadaadii muddadii hawshani dhacday 29 bishay hawshani dhacday maantana waxaan maraynaa lixdeedii saddex qof baa loo qabtay laba qof iyo afar gaari falka ay 54 qof iyo intii tabaabulshaynaysay marka la isku geeyo 200 qof ku kacaya ee qabiila ay fulisay in saddex qof iyo afar qof baa loo hayaa aad afkaaga kaga dhawaaqdo waxna qancinaya ama inuu wax qabad socdona tusinaya horta maahina taa aamin ta kale adigoo wasiirkii arrimaha gudaha adoo hawshan dhacday cidda ay geysatay adiga ay tahay qoyskaagii tahay adoo halka ay ku dhacday halkii aad ku dhalateed geed iyo godba u garanaysa ay tahay muddadaana la marayo waxaad qabatayna ayna jirin islaantii waxay tidhi ninka taftaali inanteeda kama dhali waa inuu hakranayaa halkaa waxaa nooga muuqata inaad hakratay hawsha haddii aan ku sii dhaafo dowladda waxaan leeyahay haddii aan la ka dhigo nabar aan bogsanay oo hore u bukay ayaa maantana la bukaysiiyey yaa waxaan ilaawi karnana maaha yaa haddii sida u dhaqso badan raggaa sharciga loo horkeeni waayo yaa sida u dhaqso badan haddii sharciga loo horkeeni waayo oo la marin waayo yaa annaga go'aanka iyagu waa meel waxaan ka soo noqonaynana maa waa la yidhaha koox abaabulan iyo waxba iyo raggaa laysay baa la yidhaha laakiin maaha waa qorshe reereed oo dhammaystiran oo la ogyahay Soomaaliland waa isqaanaa reereer baan isku naqaanaa oo meel baan wada joognaa inta hawshaa ka gashay waan ognahay inta gaadiid ahaayeen inta dad ay ahaayeen taladooda waan ognahay horta taa ku sii dheeraan maayo iyaga waxaan se leeyahay waxaan nasiib darro ah dowladdii Soomaaliland waxay noqotay SNM bay noqotay heshiiskii qaaxo ayaa fulaya oo ku fulayay gadabursi marka laga biraabo gowracii muxuu ahaa qoolka taasi ku xigto weligeed way soconaysaa ragguna tan maaha qaranka Soomaaliland la sheego ciidamada waa laga midaysan yahay maanta dhegtaa u taagan maanta nabadeedii waxaan leenahay Islaaliya islaa ku furun jooga iyo ku guda jooga waxaan leenahay hala deer garoobo waa SNM maxamed kaahin waa reerkiisii reerkani gacantiisa gaadhaysa haddii uu si degdeg ah u soo taaban waayo uu naga qancin waayo waxaan isku ognahay waxa weeyaan baaqayn waa meel go'aankaynu waa meel waxba ku sii dheeraan mayno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maanta waxaan ka hadlayaa waa qoysaskiiba umay ehelkiiba umay qofkiiba umay dilka halkaa ka dhacay ma qaraya dil fudud maaha haddii la doonayo in la nabad galo dhaawaca ku dhacay Soomaaliland waxay kaga soo waaqsanaysaa raggaas oo sharciga la horkaa afar gaari iyo rag baan haynaa iyo waxaas wax na qusaynaya maaha waxaa keliya ku qancaynaa raggaasoo maxkamad loo horkao oo sharciga la waaqsiyo sheegay waxaan saxsiinaynaa marka ugu horeysaba in amada iyadii saraakiisheedii dhimatay allah u naxariisto qoysaskii ay ka tegeen iyo caruurahoodiina sabriyey meel allaha siiyo
waxaan leedahay haddii aan wax laga qaban oo magaca aan la muujin oo soomaalinimada ciddiida magaca waa qarankii haddii aan la muujin oon lagu soo celin halkiisa inuu ciidanku ciidan yahay qaranku uu yahay ciddii la taabtay dee aan waddadeeda la marin dadkii ay ka tageen aan lagu qancinin wixii laga yeelay ee halkaan nabarkaas ku bogsanaya maaha sida odayadu sheegeen waa xanuun xanuunkaasi daawo u baahan yahay daawadaas waa hawshaasoo la qabto oo ciddii geysatay sida sharciga la mariyo laakiin waxa ay tahay haddii la waayo gabca dowladeed oo wax kale waxaga qabiil baa iman doona in qabiilnimo loo xisaabtamo qabiilnimona la isku beegsan doono taasi waa taa midda labaad waxa weeye maanta si fiican bay idinku dhacday idinka annagana si xun bay noogu dhacday taa waxaan rajaynaynaa oon ku tiiraanyaysannahay oon ku tagannahay inaanu rogno oo idinku aad ku dambaysaan tiiraanyada maanta hanu qabno haddii laga waayo gabca dowladeed oo gacan ku dhiilayaasha dowladda la hor keeni waayo qabiil baa inoo yaalla xisaab qabiil baa inoo taalla falcelinta ay dowladdu samayso iyo wixii la keenay ee halkaan la dhigo ayuunbaa wax ku qabsan doonaa oon sugaynaa waxaan leenahay ha la qabto dadkii ha la keeno dadkii ay mudnaayeenna ha laga yeelo annaguna sidaasaan ku sabraynaa hadday dhici weydo ee waxa weeyaan arrinta iyadaa wixii ka yimaada iyo falcelinta kale ka timaada waxay saaran tahay dowladdu ha laogaado arrintaa tallaabo degdega haddii laga qaadi waayo annaga